sababta dakhliga customka kala bayd umidaadu sareeyo waxaan jiray imika dakhligii customka kala bayd 60% buu hoos u dhacay 60% kaas hoos u dhacayna dhibaato kale laguma qabo ee wuxuu weecday uuna inaydeen customada kale waxba aan sas laga qaadin gabiile waxay xaq u leedahay xildhibaano bari ka soo jeedana kama qaadi karaa cid kalena kama qaadi karta maxamed amiin lacagta uu ku guulwadeen jiray waxaana lagu gunayn jiray wasaaradda arrimaha gudaha waad ogeydo xildhibaanadii inaydeen golaha deegaanku waa kuwii corruption ku yidhiyay waa kuwii yidhi cadeymaanu haynaa hawshaasi waa tii ka socon weyday xagga wasaaradda arrimaha gudaha marka iminka intaa wixii ka dambeeyay reer gabiile ay bibiri doonaan degmada arabsiyo iyo degmada wajaale iyo degmada alaybaday waxaan barbar dhiganaa degmada beley gubadle degmada salaxle iyo degmada caynabo tusaale wajaale way ka population badan tahay waana ka soo wax soo saar badan tahay caynabo wajaale waa d caynabana waa a xildhibaanada golaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hadda xeerkan horyaalo waxaan ugu baaqayaa warsan caqli yeeshaan oo caqligoodu aanu keenin inay dalka u kala qaybiyaan bari iyo galbeed siyaasi cabdiqani daahri ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga wadani ayaa ka deeriyey dakhliga cashuuraha ee ka soo xaroon jiray kastamka kala bayd oo ka mid ah kastamada ugu waaweyn Soomaaliland siyaasiga ayaa sheegay intaasina ay keentay in xukuumaddu fasaxday kastama kale muddo iminka laga joogo bil iyo said kastamkaasi waxaa ku dhacay waxaa weecday qaadkii halkaas soo mari jiray sababtoo ah markii hore kastamka kala bayd dowladda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda maaliyadda waxay u aqoonsanayd kastamka keliya ee lagu cashuurayo qaadka waddanka soo gala laakiin iminka wasaaraddii maaliyaddu wareegtay soo saartay wareegtadaasi ay soo saartayna waxaa sabab u noqday miisaan ay dhigeen kastamka kala bayd oo aan la dhigin kastamada beley gubadle iyo inuu guuxaa goreya cawl iyo kastamka xariirad ku yaala ama magaalada Boorama ku yaala miisaanku waxa weeye miisaan loogu talagalay in la saaro gaadhigii oo raran oo qaadkii iyo wixiisii oo dhanba sida inuu fuulo marka miisaanka gaadhigu uu yahay laga jaro automatically waxa soo baxaya bay yiraahdeen inaydeen inta kiilo ee qaadkaasi uu yahay qaadlayaashuna markaa waxay bilaabeen inay qaadkii weeciyaan oo ay kontrabaandiyaan markay qaadlayaashii taasi bilaabeen ayay haddana wasaaraddii maaliyaddu wareegta soo saartay inay u aqoonsato kastanka inuu guuxaa iyo kastamka beley gubadle iyo ka ku yaala faraweyne iyo kastamka goreya cawl iyo ka ku yaala xariirad in qaadkii lagu cashuuro siyaasadda dowladda berigii hore u taaleyna waxay ahayd in qaadku uu ka soo galo waddada uu ku yaalo jibriga eenaydeen wajaale oo ay dowladda Itoobiya u qaabilsan ay u aqoonsan tahay inuu yahay marinka keliya ee wixii Itoobiya ka soo baxaya uu soo maro sababtaasina waxay ahayd sababta dakhliga kastamka kala bayd umidaadu sareeyo waxaan jiray iminka dakhligii kastamka kala bayd 60% buu hoos u dhacay 60% kaas hoos u dhacayna dhibaato kale laguma qabo ee wuxuu weecday uuna inaydeen kastamada kale unbuu deeqaadka u weecday lagu cashuuraa laakiin midda meesha taalle ee aan u baahnayn inay reer gabiile ka hadlaan waxay ahayd maadaama uu kastamka kala bayd miisaan la dhigay miisaankiina ay qaadlayaashii ka weecdeen oo qaadkii ka weeciyeen maxay tahay sababta ay wasaaradda maaliyaddu miisaanka u simi weyday ee ay kastamada gobollada kale dhammaantood ay u dhigi weyday taa ay u baahnaayeen inay reer gabiile ka hadlaan taasay ahayd kastamkaasi iminka hoos buu dhacay 60% xaaladiisa haddaan kuu soo koobo cabdiqani daahir muddooyinka ugu dambeeyey waxaa muran ka taagnaa xeerka kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23 bal xeerkaasi maxaa uu caqabad ku keeni karaa gabiile xeerkaasi dhinac marka la eego gabiile carqalad ku keenaya oo carqaladu ku keenaya sida haddii ay u meel marto xildhibaanada iminka isku dayga wada ee golaha wakiilada oo ay tooda noqoto waxaa laga yaabaa in ay reer gabiile wax ku waayaan laakiin dhanka kale marka la eego waxa xeerkaasi iminka ka dhalan doona in la isweydiiyo dakhligii magaalada gabiile soo geli jiray ama dakhligii gobolka gabiile ka soo geli jiray kastamka kala bayd sidee bay resource-kaasi reer gabiile u qaybsan jireen anagu halkaan u baahanahay inaanu ka duulnaa waxa weeye aanu bulshada reer gabiileena la wadaagannaa reer gabiile iyagoo isku duuban waxay xaq u leeyihiin resource-ka ka soo gala kastamka kala bayd inay arabsiyo wixiida ka hesho agabarna wixiida ka hesho allay badina wixiida ka hesho marka waxa ku hoos jira waxba aan sas laga qaadin
قبل واحد حق ولا يضحي حلي بعنا بريكسو شيء ده أنا كم قاعد كرر عد كلا أنا كم قاعد كرر لكني مكحل قطبة صوب حيو أو عيدك كوكو أم بيان أي كسو أم ببريان قطب كسو حويان حير كي كلا قايبين تا قبلة يدك مويك أي صوب حيدونا حير كاسمر كو صوب حو لعكتي قبل كسو قلي ترتك كستم ككلا بير أي لو استعمال شري بولتيكال فند تصالح إيمك محمد أمين عمر ديروا ما يرك مجال الدقبلي طبعا كيس نيودن بيجي سقها ما يرك مجال الدقبلي كستم ككلا بير قبلي بيل سنة دول بحكي سو قلي تريشين مليون طبعا كيس نيو جوجي وحصل قلي كنتن مليون كنتن كي مليون بالمحمد أمينو ما أنت واحد طبعا كرو مجال دي أدم يرك كهاي يق قبل كي أض أدي جودة ما يرك ليد كهاي أض هايد بل واحد طبعا كرو أو مستقبل كهيرير قبلي كنا علون كران ولا المحادو قبض تبا مش طالع. عكتها سمر كهالكي مرتع. لعكتها سوى حلو استعمال شري بولتيكال فند. محمد أمين لعكتها هو كقول وذين شري. وحنا اللي قول نين شري وسارة داري ما قده. وادو قيدو حل دي بعنا دي أنا إذا قلها دي جانكو. وأكو كوربشن كوي دي. وأكو يلا عضيما نحينا. حوش عصيوة تيك سعون ويدي حق وسارة داري ما قده. مركا حير كان إمك هاي قلها وكيلة دو نبنا بيان إيه أي وضعنا وحي إلا تهيئون إنا نوص عنا يسيدي يسعون ويين حيرر كي هوري وحيرر كده عدنا ويسوسار تعيدين ويفوليسا حير نمبر فودين أو قلها وكيلة دو سوساري دي فولين تي أي أحايد أو وساري داريما قده هاي باكو تشوكستي إمك هنا ويعريامي دوران حيرر كاسي لكن رير قبيلي وحا أصوا بحيسا إنا يكو أنببران مادام وإنديه بلشادة كالي رير سومالان لغسو تشيدي لعكتي فرها بدنا يدي يسوق لي شرتي ما حد كقصة تير إنت هاوي حي كذا بيا وحمي شيء ما نسا إن سيد ده تجن لو وضح حساب تمو الله يراه ذو ورجو بالكي قبل دجمو يبكو كوبين هاي الله يبدو يدجم دي وحصو صار كا ودي دي يو حرنت هاي كستم كي كلا بيت أو كستم كي كوي يلا ده دو مركب أسبتال كوي يلا وين نجار كنا إنت هش لقى كا ومولنا يو عرب سيو أو يو دونا ده مقالة دي وحصو صار كا oo khudradda wadanka ugu faraha badan la ahayd in la dhiri galiyo oo laga soo saaro oo mashariic beerihi iyo horumarinti maxay wax maxay kula hayeen aga bar sidaas lamida marka imika inta wixii ka dambeeyay reer gabiil ugu aan babiri doonaan wixii hore camalahu muslif oo way tageen laakiin inta wixii ka dambeeyay wixii wuxuu doonaba ha noqdo inkastoo deeqadkii weecday bil 40% ka soo haray resourcekaas kastamka kala bayd inta wixii ka dambeeyay in si macquul ah loo qaybiyo ay noqonaysa in abd qani bal hadan dul istaagno بالحير كان كل حدين تقبل دي الدجموين كذلك هدي بعد عضه إن قلها وكيلة ضاي وح كبدل قصة ميان أرد قالها جيب لي سوق قال الله شرو محاج جيب لي وسوق كردي كرا الدجموين كهوسي ماذا الدجموين كجيب لي هوسي ماذا وحوين بوسوق كردية تصالة وحنسبر برد قلنا سدح الدجمو قال بيت كوكيا لا الدجمة عرب سيو يد الدجمة وتشالة يد الدجمة الله يبلاي waxaan barbar dhigannaa degmada Balaguudle degmada Salaxle iyo degmada Caynabo tusaale wajaale way ka population badan tahay waana ka soo wax soo saar badan tahay Caynabo wajaale waa D Caynabana waa A markaa imi reer gabiilay aniga oo anigu ah de siyaasi reer gabiilaya imika waxaan anaga nala gudboon inaannu ka hadalno xuquuqda sababta ay degmada wajaale xuquuqdeedu D u noqotay Caynabana ay A u tahay marka day aan ka hadlano sababtoo digmadii isa soo saarta ay isa soo saari karaan sunba wax noqonaysa imika tusaaladan isbarbar dhigno arab si population ka ku nool iyo population ka salaxli ku nool day waxa ka badan shaqays kuma laha sare uu soo kacayaan marka saddexda digmo waxay wax la qaybsanayaan digmooyinkii aan sida runta ah aan loo qiimeyn digmooyinkii biidaha wax laga yaabaa in marka alle baday arab siyo iyo wajaale in digmooyin biya ay maadaan tusaale haddii wajale bi noqoto inay arabsiyo iyo alle badina si noqdan ba suurtagal marka gariirkoodi ba sare soo kici doona haduu gariirkoodi sare soo kacana day waxa Soomaaliland loo qaybinaya la qaybsan doonaan aan ugu dambeyn abdii qani maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ee hadda xeerka laftiisa xildhibaanada golaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu hadda xeerkan horyaalo waxaan ugu baaqayaa warsan aqli yeeshaan oo aqligoodu aanu keenin inay dalka u kala qaybiyaan bari iyo galbeed waxaan u soo jeedin lahaa xeerar kale oo muhiim ah oo bulshada wax u taraya ayaa jira sida xeerkii investment banks oo kale Cabdirsaaq Khaliif
oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xildhibaanada golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa in miiska la keeno xeerkii investment bankiska in miiska la keeno xeerkii banka dhexe ama commercial bank of Somaliland uu ku shaqeynayay oo noqon doona xeer maamula lacagaha lacagta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo lacagaha kale ee qalaad isku balance gareeyo oo isku miisaamo si dhaqaalihii iyo lacagtii adkayd ee waddanku ay xeerno u yeelato xeerkiina uu noqdo mid u rangareynayo commercial bank of Soomaaliland sidoo kale waan ka baxnay xaaladii loo dhin jiray humanitarianka iyo xaaladii noo waxaan galnay development stage mar haddaynu development stage galnay waddanku wuxuu u baahan yahay investment bankskiina yimaadaan oo golaha wakiiladu xeerkii investment bankska umiiska keeno oo xeerkii la sameeyo si ay u yimaadaan international investment banks ama ganacsatada kale ee waddanka joogta ee dii lacagaha waaweyn haysata ay u maalgashadaan inay bangiyo private ah oo investment banks inay sameystaan xeerarka noocaas ah inay maskaxdoodu ku soo jeediyaan oo aad iyo aad u muhiim ayaan baarlamaanka ku soo jeedin lahaa xamse xayid wararka lanta afka soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.